gurbaari calwa wax farqo horto u dhacay ma jirto dhinac marka laga eego dadkii baa wada degan waa sax waxa degan 16 kaas kursi dadka iska leh oo gurbaari degan baa calwaqna degan laakiin waxay ku kala duwan yihiin calwaq waa meel ay maamul goboleedka Jubaland maamulkoodi ay ayagu magacaabeen oo sharciiga ahaa wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland hoos tagayay madaxweynaha Jubaland oo magacaabay dowladooda iyo calankoodana ay Jubaland tahay ay ku shaqo ka shaqeynayaan iyo ciidamada Jubaland oo amaankooda iyo shaqsiyadooda la isku halleyn karo meesha Garbaharay ciidamo nabsugud ah oo ka amar qaadanayo taliska nabsugud iyo filada Soomaaliya hadda taliska ka jiro ay joogaan oo aan la ogoleyn sida hore kugu sheegay iska daab madax kale oo Jubaland ah madaxweynihii ka soo jeedo deegaan ahaan ayuu ku dhashay aan la ogoleyn calwaq waxay ugu duwan tahay way wada tahay deegaankii waxa dhinaca kale to cad muuqan karo gobol kale looma bedelin deegaan kale ma aha calwaq waa sax in lagu qabto aniga shakhsiyan aragtida ay muuqanayso doorashada waana xaqiiqiyan waa ku dhiirigelinaya waliba dowlad goboleedka Jubaland madaxdeeda hadda iyo guddiga fiid iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo horey ugu mahadceliyay waxaana la dareemi kartaa meesha maanta farxadda ummadda Soomaaliyeed baarlamaankii la dhaariyay ay ku faraxsanayeen gobol dhan baa farxaddaas ka maqan caawo oo dadkiisu ayna farxad ku jiifin caawo murugo ku jiifaan oo fahmay wixii labada sano loo sheegay inay qiyaali ahaayeen waxba ka jirin bulkuleenba oo caawo waagoodu bariyay in badan oo ka mid ah walow dadku in badan oo ka mid ah dhinaca kale ay xaqiiqada ay dareemayeen inay sidaan waxba ku socon karin wadalku sharciyad ka jiro dowlad uu leeyahay nidaam federaalisina uu ka jiro dhinac markan ka soo qaadno madaxweynaha dalka meesha kuraastan uu ku dhagay oo uu yiri Garbaharay waa in la geeyo deegaan doorashada labada in laga dhigo asaga uu sababay asbaabtu ahayd sidaan hore u sheegay 16 kaas kursi madaxweynuhu qabiil ahaan ma raaxan waaya laakiin deegaan ahaan wan reer galmudugga wan reer cabuud waaqa kursigiisii ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku lahaa deegaan doorashadiisu waxay taalaa meesha la yiraahdo dhuusama reeb waa tidii aad arwad arkayno ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysay gabdhihii jif ahaan qoyska madaxweynaha uu ka soo jeedo kursigaas isla lahayeen inuu ku cabanayay wuxuu ugu noo kala heeliyay qabyaalad buu nagu sameeyay oo gabadhii asaga qoys ahaan ugu sii xigtay uu ka naga taageeray waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan fahmi karna siyaasad ahaan meesha maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale joogaan ee gabdhihii gabar ka mid ah baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada daawanaysay oo cadaalad ka dalbanaysay ay ka weyday maxaa Cabdullaahi Farmaajo qoys ahaan walaalkeed ah waa maasanta wayahay gada waxaan ognahay muddo 2 sano ka badan in dhibaato ay ku jirtay bal heerka maxaa gaarsiya is leedahay in dhibaatada intaas ah la isla gaaro waa maasantahay walaal gado waxa gaarsiya rabitaan team madaxweynaha hore oo dalka waqtigiisa u dhamaaday maxaa Cabdullaahi Farmaajo la taliya u ahaa iyo asaga shakhsiyadiisa intaba oo isku dayay in nidaamka dalka ka jiro federaalistinka ahaa la baarmaro lagu duulo maalgolad leh Jubaland madaxdiisa la bedelo la burburiyo haddii ay lagu guuleysto lagu guuldareysto qabiil ahaan xataa la iskugu diro arrintaas waxay la gashay in gado ciidamo lagu daadkureeyo lagula diriro maamul goboleedka Jubaland lagu burburiyo maamulkoodii lagula diriro ciidankii xaqiiqiyan Jubaland oo meeshaas joogay dagaal dhibaato fara badan ay ka dhacday iyo dhiig badan iyo xumaan fara badan loo geysto dadkaas gobolkaas ku nool iyo Jurfal asalku laakiin uu ahaa in markii dambe ay la gashay oo xilligii doorashada soo dhawaatay oo dhuusama reeb shirarkii doorashada looga soo heshiiyay loogu tagay in 16ka xildhibaanada Jubaland la kala qaybiyo oo 16kan kursi Garbaharay la keensado xoog lagu haysteena ilaa ay doorasho ka dhacdo lagu sii haysto way Cabdirashiidjanan waxaad ahayd wasiirkii amniga ee maamul gobolka Soomaaliyeed ee Jubaland gada waxaan ognahay ciidan xoog badan inaad ku heysatay mar dagaal la gashay dowladan laga awood roonaa Kenya soo rogaal celisay ciidankaas halkay ku dambeeyeen maxaana adiga iska bedelay maasan tahay horta walaal aanay hadafkiiga mabdiiga waxba iska bedelin shakhsiyan ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdunuur baan ahay Cabdirashiidjanan baan ahay wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Jubaland baan ahay saad ogtahay aniga 2019kii bishii 8-aad 31-deedii anoo garoonkan aadan cad safar transit oo ku ah ayaa afduubley ugu qabtay wax sharci darro ah waxa la yahay muddo 5 bilood ah baa guri xarun dowladeed lagu heynay saa horey warbaahinta ugu sheegay ayaa guri magaaladan xamar ku yaalo oo waliba qaybaha ay dowladu kontaroosha ka baxsan baa waxa la igu hayay si sharci darro ah
muddo kadib muddadaas waxaa u suurtagashay nimankaas inay maamulkii gobolka ka jiray ciidamadii ay gacanta u ritaan ayagoo dalal kale u waliba u kaashaday ay kala furfuraan ciidankii ay kala qaybiyaan system daato military ah iyo boolis ay mariyaan ciidankii ay la wareegaan awooddiisii raggii kale oo reer Jubbaland oo gobolkaas ka soo jeedeen ay u suurtageli weyday inay wax ka qabtaan xaaladaas ayadoo xaqiiqiyan boqolkii aan dhihi karo 70 waa lala wareegay shacabkii iyo maamulkii iyo ciidamadiiba ayaan aniga waxaan dib ugu noqday magaalada kumeel gaarka ah xarunta Jubbaland Kismaayo kadib waxa kasoo gudbay gobolka kada ugu gudbay waxa ay suurta gashay in aan ciidamada qayb ka mid ah ay iyo aniga aan ishaleelno iyo rag kale oo siyaasiin oo maamula ah meeshaas waxa ka dhacay laba dagaal sida ogtahay waxa in badan umada Soomaaliyeed u sheegaysa filadu inay Kenya la dirreyso laakiin dadka xaqiiqda oo xaq waxa ugaalka ah in aan meesha dagaal Kenya iyo Soomaaliya u dhaxay ka soconin ee waxa lagu la dirayay Jubbaland ciidamadeedii qayb ka mid ah iyo maamuladeedii ay yihiin oo waxa beebeyada iyo baabuurta iyo ciidamada loo dad gureynayo waxa xamar laga qaaday ciidamo intana aan balcatay karin intana afgooyay aan tay karin ee Muqdisho gudaheedana maalintii uu qarax ka dhacay shacabka Soomaaliyeed argagixiso kuleenayso ayaa saddex gobol diyaarad ugu dulmariyay waxa la geeyay gado ciidamadaas looma geeyayna inay Kenya la diraan looma geeyayna inay Itoobiya la diraan waxa loo geeyay inay ciidan kale oo Soomaaliyeed oo weli muddo 10 sano ah la soo diray argagixiso oo deegaanadaas xoreeyay oo waxayna ahaayeen degmooyinkaas ciidanka lagu daad gureynay degmooyinka ugu abni wanaagsanaa gobolka gado xaqiiqiyan oo isku dhaxmari karay ee gobolka gado degmooyinkiisu dhamaan xurbay shabaab ka ahaayeen laakiin waxa jiray degmooyin aan la isku mari karin oo dhexdooda ay argagixisadu degan tahay iyo degmooyin la isku mari karo qofka masuulka uu awooday intuu gaari qaato soo kaligiisa in uu luuq ka baxo balxa uu tago luuq ka baxo dool uu tago balxa uu ka baxo dool uu tago balxa uu ka baxo luuq uu tago saddexaas degmo isku furnaayeen ciidamada Soomaaliyeed oo meeshaas joogay shacabkuba amniga ku haysteen degmooyinka kale dhexdooda shabaab baa ku jiray laakiin gudahooda xor bay ahaayeen oo shabaab maheen ciidamadeeda joogay arintaas marka maxaa iska ka bedelay kelmadii ahayd ama markaan u noqdo ciidamada ayay ka ahaa ciidamada markay laba dagaal dhaceen ee shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka is joogay oo dhiftooday ee dhimasho ay dhacday hanti ay burburtay dhinaca kale ay dhacday in ay ciidan Soomaaliyeed oo si macna lahaan isku dilayaan ee dadkii ay xanuun kale oo COVID-19 ah iyo abaar intaba ay haystaan aan arkay wadahadal dheer oo aan nimankan ku jiraan wada galnay in dhinaca kale ilaa ay ku doorasho dhacdo oo kuraasta 13-ka ay soo qaataan inaysan ciidamadaas gobolka ay geeyeen iyo dagaalkaas aysan joojinaynin waxa ay soo baxday shakhsiyan maadaama dalka uu doorasho aaday in aniga dhinaceyga shacabkaas dhibaato haysto sababtoo ah waxaan garanayaa meesha lagu dagaalamayo guriga ku gubanayo qofka ku dhibanayo tuulada uu qaxayo dhibka uu maray inta wax ogaalan ka ah laakiin ragga aan isku haynay dagaalkaas oo ahaa taliskiina sugidda saraakiishiisii iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo midnana oo ma muuqan shacabkaas dhibaatadooda laakiin waxaa u muuqatay 16-kaas kursi oo caawa ceel waqligii oo garbaari taalla inay soo qaataan wax kasta oo juhdi ah oo ay ku bixin karaan oo ku bixinayeen shacabka Soomaaliyeedna toos waxay u ifinayeen ah Kenya sida haddaba 12-kii Abriil oo khudba dheer oo akhriyay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu akhriyay wada ogeyn munaasabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu aasaasay labadeedii sano oo laga soo wareegay xilligaas ayada munaasabadii looga hadlay wuxuu kaga hadlay khudbad aad u dheer khudbadaas inta badan waxay ahayd khudbad faan iyo systemkii lagu yaqaanay shakhsi kilgistalis ah intuu ka hadlay jiruu ka hadlay laakiin xaqiiqadu sidaas ay ka duwaneed waxa ay muuqanaysay aniga markaan warkiisa dhageystay waxa ay ku tilmaamay waxa ka mid ah jabhad baa dawladda Kenya lagu soo hubaysay jabhadda uu ka hadlay waxay ahayd maamuladii adiga iyo ciidankii adigu aad hadda ka hadashay oo awoodaysnaa oo Jubbaland ay lahayd oo degmooyinkaas joogay qaybtii ay la hareen maahan qaybtii kale oo aanay la socotay waa wuxuu jabhadda ku tilmaamay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo magaciisa la aqoonin oo aanan mas'uuliyad dalkan ka haynin oo qof Soomaali ah oo yaqaan uu yarihay qofkii yaqaan uu yahay qof iskula nool yihiin qurba markaas ayada isku deegaan ay yihiin oo magaalada ooga noola dalka Mareykanka isla joogeen kali uu yaqaano ciidamadii dagaalamahay oo la dirayay argagixisada oo xoreeyay degmada Isbalxaawo xoreeyay galbahariid caawan ka hadlayna xoreeyay ceel waaq xoreeyay baar dheere xoreeyay buur dhuubo xoreeyay luuq aanu asalku aasaasnay dowlow tobobarna ugu darnay dalka Itoobiya wasiiradii xilligaas ayada ah
tagay oo ciidankaas aasaaskoodii markii aan qalooyin inay toobarka markaan u xurinay nagala soo qayb qaatay ba caawo nool waxaan ka xasuustaa xildhibaan Sanbalooshe waxa kamid ahaa ambassador Ahmed Cabdisalaan oo wasiir ah asna xilligaas ayada waxa kamid ahaa Musulf Dhuxulow oo wasiir ah xilligaas waxa kamid ahaa Cali Mudow oo taliyay booliska Soomaaliyeed xilligaas ayada ahaa dadkii mas'uuliyiinta ah ee dawladda kumelgaarkeedu xilligaas jirtay ay soo dirtay oo aniga iyo Maxamuud Siid Aadan iyo ray kale oo mas'uuliyiinta ah ayayka ku kulanay xaradii toobarka ciidanka ee noogu siisay dawladda Itoobiya oo aan go'aansanay markaas ayada inaan ku xorin degmooyinka ciidanka asaga waa ciidanku jifada ku tilmaamay arintaas waa xaqiiqiyan markii aan warkaas dhageystay qobanaha ahaa waxaan soo xasuustay gabay nin abwaana alaa uu naxariistay Abshir Nuur Abshir Bacadle ilaahay ku soo qabay muxuu been qayxan sheegay ilaahay ku soo qabay muxuu been qayxan sheegay arigaas oo markii la soo duduubay qudbadiisii markaan dhageystay oo dhinac walba ka fiiriyay ay ugu soo dhacday murtidaas ninkaas abwaanka ah ilaahay ku soo qabay Bishaaro. Macaamil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga SIM card la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Si aad u furato adeega eSIM, haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horreyntii gal settings-ka mobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal settings-ka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Gaara ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsanid.